بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacaygu waa Axmed Maxamed Cilmi. kusoo dhawaada YouTube channelka Cilmi Online Academy. waxaynu ku guda jirnaa kooraskeena microeconomics barashadiisa. waxaynu tixraacaynaa buugga Barkin ama Foundations of Microeconomics. Michael Barkin iyo Robin Bate baa qoray. buugga PDF isagoo ah internetka waad ka heli kartaa. ardada Hargeysa joogtana maktabadaha suuqa ku yaala bartankiisa waa laga helaa. waxaynu maraynaa buuggan qaybtiisa labaad part 2 gaar ahaan how markets work. chapter 4 baynu maraynaa elasticity. cashirka maanta aynu qaadanayna waa cashirka shanaad ee chapter 4. Elasticity or the responsiveness or how sensitive the quantity demand and quantity supply to a change price ay ka waramaya. waxaynu naqaanaa supply-ga iyo demand-ku responsiveness-kooda xagga ama relationship-kooda relationship between price iyo supply, quantity supply iyo relationship between price and demand way kala duwan. waxaynu nidhi price-ku markay kor u kacaan demand quantity demand hoos bay u dhacdaa. price-ku markuu kor u kaco quantity supply way kordhaa. vice versa ayay isku yihiin. waxaynu kaloo nidhi haddii uu price-ku isbedelo misalan 10% buu isbedelay ama 100% buu isbedelay, itemadaas price-ku isbedelay how people respond ama customers ha noqdo ama vendors iyo suppliers ha noqdo how they respond. misalan 10% kordho price-ku quantity demand-ku siday u respond garanaysaa. quantity demand ma yaraanaysaa wax badan mise wax yar bay ay is dhimaysaa. not only price increase, even price decrease. hadduu xataa price-ku decrease garoobo quantity demanded ma kordhisaa. how much bay kordhisaa. how sensitive to the price change. chapterkan waxyaalahaas aynu kaga warramayna. waa very important baynu leeyahay elasticity-ga inay yaqaaniin shirkadu products-kooda iyo services-koodu waa inay yaqaaniin how they respond ama elasticity-koodu waa kee. adduunka marka waa la study baa lagu sameeyey waxa la ogaaday waxyaalaha qaarkood haddii 100% isbedelaan price-koodu oo yani kor u kaco inaanay isbedelin demand-koodu ama wax yar yar isbedelaya. qaarkoodna 5% hadduu isbedelo quantity demand-ku aad bay hoos ugu dhacaysaa ama aad bay isu bedelaysaa. 5% increase or 5% decrease of the price waxay keeni kartaa inuu misalan 50% isbedelo demand-ku quantity demand-ku. waxyaalahaas markaa cashiradeenna kusoo aragnay. waxaan jeclahay markaa markii u dambeeyay maxaynu ka hadlaynay sida loo soo saaro elasticity-ga. waxaynu nidhi elasticity-ga between demand and supply haddii kuwa waa negative, laakiin negative-ka waa la ignore garaynaya waayo inverse relationship baa ka dhexeeya. elasticity-ga waxaa lagu habeynaya percentage change in quantity demand divided by percentage change in price. labadaba percentage baa lagu sheegaya. quantity demand-ka iyo price-ku laba measurement oo kala duwan bay leeyihiin, laakiin inagu waxaynu si aynu u midayno waxaynu eegnaa percentage-ka ayaynu qaadanaynaa. sidoo kale waxaynu nidhi marka la soo saarayo percentage change-ka base-ka ayaa iyadana muhiima. ma waxaad qaadanaysaa average mise waxaad qaadanaysaa different base. waynagii cashirkii kan ka horreeyey allahumma salli calaa maxamed waynagii kusoo aragnay. cashirkii u dambeeyey waxaynu kusoo aragnay this is how to calculate midpoint formula ayaa leedahay. percentage change in quantity demand-ka labadaa marka la kala gooyo Q2 iyo Q1 waa percentage waa change in demand-ka change in quantity demand-ka. halkana waa base-ka aynu qaadanayno. marka base-ka aynu qaadanay midpoint formula ayaynu qaadanay
Q1 iyo Q2 intaan isu geyno ayaan divide by 2 qornaa. That's the average way. Okay, waxaynu soo aragnay elasticity using different bases. Inagoo P1 iyo Q1 ka dhignay base, ama inagoo P2 iyo Q2 aynu ka dhignay base. In elasticity, elastic and elastic demand maxay kala yihiin? 5 demand curves that cover the entire range of possible elasticities of demand. 4 arrimood, waxaa leh 5 arrimood, 5 demand curves. 5 demand curve ayaa jira, ama Allahumma salli ala Muhammad. Elasticity-gu gaar ahaan demand-ku 5 ayuunbuu noqon karaa markaynu soo saarno elasticity-ga. Marka elasticity of demand waxay noqon kartaa 5 nooc mid ah. Perfectly inelastic, marka elasticity waxay la mid noqonaysaa 0. Inelastic, elasticity-gu marka 0-na way ka badan tahay, 1-na way ka yar tahay. Unit elastic, elasticity waxay la mid tahay 1. Elastic, elasticity-gu 1-na way ka weyn tahay, infinity-na way ka yar tahay. Perfectly elastic-na elasticity-gu waa infinity. That means ma qeexna, yani unlimited way, aan xad lahayn. Marka maxay kala yihiin hadaba? Let's see the graphs of this. This is markuu demand, that's our demand. This is the price, this is the quantity. Hadduu sida isu qotomiyo demand curve-kaagu, hadduu sida isu qotomiyo, waxa weeye elasticity waa 0. Marka waxaa la perfectly inelastic. What does that mean? Waxay tahay macnaheedu. That means quantity, this is the quantity. Quantity-gu, suppose let's this is our Q1. Kasoo qaadba Q1. Quantity-geenaasi isma bedelayso every price. Hadduu price-ku 12 yahay, hadduu 6 yahay, hadduu 1 yahay, hadduu 7 yahay. If the price changes, hadduu price-ku isbedelo, quantity demanded-ku will not respond to price. Waa fix. Maxaa ka mid ah waxyaalahaas oo kale? Milixda. Haddii milixda lagu yidhaahdo qiimihii kor buu kacay, haddii lagu yidhaahdo hoos buu dhacay, quantity-ga milixda isticmaalaysa sideeday ahaanaysa, weligeed isbedeli mayso. Haddii lagu yidhaahdo price-ku wuu jabay, milix badan baad iibsanaysaa. Dabcan may weeye intii amount-ka aad isticmaalaysay. Marka sidaas weeye waxyaalaha qaarkood baa demand-koodu yahay perfectly inelastic. That means quantity demand-ku not responding to the price change. Intaasay ahaanaysa, ama price kor u qaad ama hoos u dhig, intuu baa laga iibsanaya as a supplier. Sidoo kale customer-kii qiimihii kor u kaco ama hoos u dhaco, Allahumma salli ala Muhammad, ma kordhin karo quantity-gii. Hoosna uma dhigayo, mana yaraynayo. Perfectly inelastic demand implies that quantity demand remains constant. Marka perfectly inelastic demand jiro, waa kii imika aynu soo arkaynay, quantity demand-ku remains constant, isma bedelayso. When price change occurs, marka isbedel price dhaco, ama increase ama decrease, halkeedii bay ahaanaysaa. Price elasticity of demand marka waxa weeye waa 0. That means no response. This is kani waxa weeye inelastic demand. Kii hore waxay ku kala duwan yihiin perfectly. This is perfectly inelastic. Kana waxaan odhanaynaa elastic weeye. This demand is inelastic weeye. Inelastic. U fiirsa janjeerka markii hore saas u taagnaa, iminka in yar buu qalooc yar sameeyey. Qaloocaasi laakiin ma weyna, ama chief-kaasi waa chief aan aad u weynayn. Markuu nooca demand-ku yahay, item-ka demand-kiisu sidaa hadduu yahayna, waxaa la odhanayaa waa inelastic. Macnaheedu waa maxay?
Inelastic demand implies the percentage change in quantity demanded is less than the percentage change in price. Percentage-ka ay quantity demand-ku isbedelayso way ka yar tahay percentage-ka uu price-ku isbedelay. That means if the price changes 10%, quantity demanded may change 5% or 2%. Misalan, ama price kor u kac ama hoos u dhig, percentage-ka uu price-kaagu isbedelo iyo percentage-ka quantity demand-ku ay isbedesho. Haddii percentage-ka quantity demand-ku isbedelaysa ay ka yaraato percentage change-ka uu isbedelo price-ku, waxaan odhanaa waa inelastic. Okay, marka shirkadaha ka iibiya alaabooyinka noocaas oo kale ah, waxaa laga yaabaa misalan shidaalka oo kale inelastic weeye. waxaa laga yaabaa consumption-ka waad yaraynaysaa haddii qiimihii kor u kaco, laakiin kama wada tegaysid inaad yarayso quantity. haddii price kor u kaco misalan, price elasticity of demand wuxuu u dhexeeyaa markaad hadhow calculation-ka soo samayso, price elasticity-ga wuxuu u dhexeeyaa 0-na zero-ga wuu ka weyn yahay, 1-na wuu ka yar yahay. Price elasticity of demand-ku wuu ka weyn yahay 0, wuu ka yar yahay 1. hadduu marka intaa u dhexeeyo, 1-na wuu ka yar yahay, 1 muu gaarin, 0-na wuu ka badan yahay, waxa weeye inelastic demand baa la yidhahdaa. Unit elasticity waa maxay isagu? Elasticity waa 1. macnaa labada percentage-ka ay isbedelaan mid kasta waa isleegihiin. labada percentage baa isleeg. If I increase or decrease my the price 10%, quantity demand will also change 10%. waa maxay marka? Unit elasticity demand implies that the percentage change in quantity demand equals waxay la mid tahay the percentage change in price. labada percentage baa isleeg 10-10. marka meesha wax isbedelaya ma jiro. If you decrease your price by 10%, haddaad 10% hoos u dhigto, quantity demanded will also increase 10%. isbedelaysaa, kordhaysaa. haddaad hoos u dhigtana waa sidaas leeg. marka labadii percentage ba markaa isleeg. taasoo kale waxaa la yidhahdaa unit elastic demand. u fiirsa marka demand-ka curve-ku siduu yahay. You see, the demand of every item waa unique. midba sibuu yahay itemski. mid demand-kiisu waa caynka, mid waa kii aynu arkaynay, mid waa kii in yar. kan waxaa la yidhahdaa elastic demand. u fiirsada janjeerkii hoos buu usii janjeersamay. falaatna muu noqon, laakiin moorka xagga falaatka ayuu u dhow yahay. That means wuu soo jiifsaday. mar hadduu saa usoo jiifsaday demand curve-kii itemkaasi saa u jiifsana, waxaa la yidhahdaa elastic demand. Elastic demand marka maxay tahay iyadu? Implies the percentage change in quantity demanded is greater than the percentage change in price. Elastic demand-ku percentage-ka ay quantity demand-ku isbedeshaa wuu ka badan tahay percentage-ka price-ku isbedelo. That means if price changes 10% hadduu isbedelo, quantity demand-ku may change 20%. marka kaas waxaa la elastic. That means responsiveness-ku waxa weeye more responsive to the price. haddaad qiimihii hoos u dhigto, quantity-ga laga iibsanaya waa badanaysaa. haddaad qiimihii kor u kiciso, quantity demand-kii aad bay u yaraanaysaa. kaasoo kale waxaa la yidhahdaa elastic demand. taas marka price elasticity-gu is greater 1 wuu ka weyn yahay, and infinity-na wuu ka yaryahay. That means xagga limit-kii that means 1 wuu ka weynaanaya markasta 1 wuu ka weynaanaya, laakiin infinity gaari maayo. marka anyway, haddii price elasticity of demand uu ka weynaado 1, hadduu ka weynaado, sidii kii hore aynu soo aragnay markaynu calculate garaynay 4 buu noqday. marka wuxuu ahaa elastic demand buu ahaa kaasi. markuu saa u wada jiifsado flat-ka u noqdo, ama horizontal oo parallel noqdo quantity demand-ka, kaana waxaa la yidhahdaa perfectly elastic. marka elastigii baa marna perfectly elastic noqonaya, marna wuxuu noqonayaa elastic keliya.
marka hadduu perfectly elastic noqdo waa sidaa elasticityguna waa indefinite ama infinity ma qeexna weeye markaas kale that means xad ma leh okay يعني more responsive markuu noocaas u kala yahay responsiveness-kiisu way ka weynaanayaa kii hore soo aragnay elastic-a u fiirsa marka sharaxaad implies that if price changes by any percentage haddii price-ku isbedelo any percentage 1%, 0.5%, wax yar haddii price-ku dhaqaaqo in yar kor ama in yar hoos quantity value will fall to zero. Quantity value maxay noqonaysaa zero. Price elasticity of demand waa maxay infinity. Infinity marka undefined that means unlimited way unlimited يعني حد ما له wax fara badan malaayiin waa laga iibsanaya malaayiin wad baa karta marka kaas kale waxa la yiraahdaa perfectly elastic demand marka graphics-kan aynu soo arkayna perfectly elastic unit elasticity inelastic demand perfectly inelastic shantaan nooc aynu soo aragnay ayay noqonayaan casharkeena maanta halkaa inoogu joogo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu